الرحمن الرحيم ما كلمت وناكسن او وعني دي لهم دتكنا داوانا يو ميل كسو ادو جوكتان كونا سودا وادا ورك يونيفرسال اي حلقان او دنكا غي مانا يا استودي سكويا لمقالة لندن انا قوة تلوى ينا وانا دلس حسينيا قضو بدا ان ورك يدنكو هايانا وحا كميدا madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliix oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kulamo albaabada ay xurayeen waxa uu la yeeshay maamulka gobolka Oodal iyo kuwa Garsoorka. Guddiga doorashooyinka maamulka goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa kaga hadlay habka loo wajahayo doorashada Jubbaland iyadoo ay soo dhawaatay xilliga doorashada ee maamulka goboleedkaasi Jubbaland. Sidoo kalena waxay beeniyeen inay cadaadis kala kulmeen beesha caalamka. Ururka WIMI oo gacan ka helay hay'adda ATRA iyo midowga Yurub ayaa tababar ugu qabtay magaalada Garoowe ilaa iyo 30 wari oo ka kala socday maamulka goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatana isagii oo fidsanna. ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliix oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal ayaa maanta wuxuu kulamo kula qaatay halkaasi. Albaabadana ay u xiran yihiin maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale kuwa Garsoorka. Warkaasna magaalada Boorama waxaa inooga soo diray Xuseen Caateeye Jaamaca. waftigii ballaanaay oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliix ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku joogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal ayaa waxay kulan qaasay warbaahinta dibadjooga ku galeen xafiiska maamulka gobolka Oodal, kaasi oo goobjooga ayeen barasaabka gobolka Oodal, barasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiinta degmada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguray sidoo kale horumarka ka socda gobolka Oodal. geesta kale wafdi ayaa saaka subaxii hore waxay kulan la qaateen laamaha Garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha Rafaanka iyo gobolka. sidoo kale wafdigan uu ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo kormeer ku sameeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Oodal ayaa waxa uu halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku wareejiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Oodal Cabdi Haybe gaari loogu shaqayn doono xeer ilaalinta gobolka Oodal. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ka warramay baahida keenta in gaarigani lagu wareejiyo xeer ilaalinta gobolka Oodal ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay. waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaari sida curfiga dowladnimo tahay qolkii halkaan nimidayaan ogaaday in xeeraaryaha gobolku unan wax ku adeega haysan isagoo waax weyn oo ka mid a Garsoorka iyo maaragtay cadaaladda Soomaaliland ka mid a warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadido haysan isaga shaqaalihiisa. marka waxaan gartay gaadi kuwii anagu maaratay noo yaallay madaxtooya yaallay maradood wixii waa wada dowladdu ma wixii baa waday inaan maaratay ka soo qaadno xaggii madaxtooya ka soo qaadno kuna wareejina si dadka ugu adeego isagii shaqaalihiisa ugu shaqeeyaan waana ku wareejina wakaa wakaana daba yaalla. geestiisa waxaa ka mahadnaqay gaarigani lagu wareejiyey maanta xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Oodal Cabdi Haybe. waxaanu halkaasi ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku gaadhigii markuu arkay inuu xafiisku baahyo qabo. xuseen caateeye jaamac xuseen gaafne telefishinka caalamka universal tv boorama. guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxay kaga hadleen habka loo wajahayo doorashada maamul goboleedkaasi Jubbaland, iyadoona waqtiguna soo dhow yahay ay dhici lahayd doorashooyinka maamulkaasi. sidoo kale guddigaasi ayaa waxay beeniyeen inay cadaadis ay kala kulmeen beesha caalamka. warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdullaahi. guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxayna kaga hadleen kulankooda kulamadii ay la qaadanayeen salaadiinta dhaqanka, xuqaasha iyo waxkaladka ku sugan gobollada Gedo iyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale habka ugu fudud ee loo wajahayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. waqtiga ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa mid aad u yar, iyadoon weli lasoo xulin xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
waxaan sidoo kale weli la xareynay salaadiintii dhaqanka ee soo xullaha xildhibaanada dooran doonta madaxweynaha. weli ma jirto wax tababara ama seminaaro loo qabtay odayaasha dhaqanka, iyadoo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ay horey u sheegeen in ay soo xareyn doonaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka. maalmahan waxay ku sugnaayeen magaalooyinka Doolow, Luuq iyo magaalada Dhoobley iyo Afmadow. hadda ayay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu wax wanaagsan u qabsoomay, ayaga dhexdoodana ay qaadanayeen tababaro ku aadan habka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo midda xildhibaanada. Waxaan soo qabanay hawlo kala duwan oo aada u baaxad leh oo aada u ballaaran. waxaan dhisnay qaab dhismeedkii guddiga iyo qaabkii aan u shaqayn lahayn. waxaan dejinay xeer hoosaadyadii guddiga ay ku shaqayn lahaayeen. dabadeedna waxaan bilownay bal inaan ka shaqayno doorashadii oo waqtigeedii la joogo inaan wix alla wixii ay hawlo lahayd aan bilowno. waxaan ka bilownay inaan hagaajino shuruucdii ay u baahnayd iyo xeerarkii kala duwanaa oo ay u baahnaayeen. maadaama doorasho la qabanayo noocyo kala duwan lahaad xildhibaano tu ilaa heer madaxweyne. hawsha markaan diyaarinay kadib waxaan dejinay road map noo degsan oo hadda aan ku socono, wuxuuna leeyahay wejiyo kala duwan. wejigii labaad wuxuu ahaa inaan wacyigelino ummadda Jubbaland, in la wacyigeliyo oo loo sheego soomaaliya Jubbaland doorashaa ka dhacaysa. doorasho markii laga hadlayo adduunka waxaa la yaqaanaa qof walba inuu codeeyo codkiisa u dhiibto. marka waayahana soomaaliya qayb kama dhacdo, inta badan suuragal kama aha in doorasho qof iyo cod ah la qaado. taa micnaheedu waxa weeye doorashada Jubbaland ka dhacaysa inay noqoto doorasho dadban oo ay codeynayaan ummad ay shakhsiyaad ama dad ay u wakiisheen inay u codeeyaan. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan dhanka doorashooyinka, iyo sidoo kale warbixino lagu daawacay baraha bulshada kuwaasoo uu sheegay in aysan ahayn sal iyo raad, oo lagu sheegay in beesha caalamka guddiga uu cadaadis uu kala kulmayey. beesha caalamka waa la kulanay in fara badan oo kale, warbixin naga siiya siday wax u socdaan iyo xeerarka jira iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo qaabka intaasay nagu leeyihiin. horta beesha caalamku cadaadis nagu ma laha, anagu dowlad baan nahay. waxa weeye annaga annaga accountable ayaga uma nihin. waxaan accountable u nahay shacabka reer Jubbaland iyo dastuurkaas waxa ku qoran baan accountable u nahay. marka waxba kama jiraan beelba cadaadis iyo beesha caalamku malana cadaadin karto, awoodna uma laha. annagana ayaguna nama cadaadinin, oo kan qaata iyo kan qaatatoona nama oranin. intaana waan siinay, si fiican bay uga warqabaan. waan uga mahadcelinaynaa beesha caalamka runtii ka warqabka iyo inay ay runtii aad iyo aada u rabaan Jubbaland inay ka dhacdo doorasho oo xor iyo xalaal ah, inay doonayaan inay ka dhacdo tu nabadgelyo ah, inay doonayaan in midnimada dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay sideedii sii ahaatay ka sii fiican oo horey loo sii mariyo. guddiga ayaa sheegay in ay gudageli doonaan maalmaha soo socda soo xareynta odayaasha dhaqanka, iyadoon weli la keenin odayaashii gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi, Aden TV Universal, magaalada Kismaayo. ururka WEMI oo gacan ka helaya ururka kale ee la yidhaahda hay-adda la yiraahdo ADRA iyo midowga Yurub ayaa magaalada Garowe waxay tababar uga furtay 30 ka mid ah wariyaal ka kale iyo mid maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudugga. warkaasna Garowe waxaa ka soo diray Maxamed Xuseen Dheere. ururka WEMI oo gacan ka helaya hay-adda ADRA iyo midowga Yurub ayaa tababar u qabtay 30 wariye oo ka kala socday Puntland iyo Galmudug. muhiimadda tababarkan ayaa ahayd badbaadinta caruurta, sida ay sheegtay agaasimaha fulinta ururka haweenka ee warbaahinta Puntland Nasra Cabdirsaaq. sheekooyinka la xiriira aan saameynaya caruurta noocay doonaanba ahaadeen
اسماعيل جهاد او كهل لي مقع اثر او قعنك جيستي توبرك ايا كل ارادي مهمة ديلا لانت عرورتا ومضحت البري وشرفت البري عرورت مركا عرورت اللي تحكي اليوم واللي سمنتي والعرورت السيل اللي تبيك الامركي عمان جيني قارو اما مسكع هذا اللي اكتب ذكرا اما روحا اينا كم دي نسوح سوسيك على برنامج كانوا قصة ليسي هاي وعما كم هاد مقعي ناين قيبا كم دي ذكا دي كم دا لابن الكلمة دي وضر اروقنا اينا رفطاي اينا ببانطاي اصول دبارة ديكتين agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland Maxamed Cabdirsaaq Nuux oo fureyto barkaan ayaa sheegay in muhiim tahay in warbaahintu ay door muhiim ah ka ciyaarto wax walba oo la xiriira caruurta salaamun salaamun barakaatuh ee runtii jeerka ugu weyn ee maanta ugu wada joogno maanta waa sidii ay saxaafadu qayb uga qaadan lahayd doorka ee caruurta ilaalinta caruurta runtii وحجرة فلان وحجرة وعيادة الجريل حاعدة الجريموين أما تعديل لوجي سنة يا عروتا مركا دور عينكا عيكو كقالانا يعني ولدا بشر ميديا عن صحافة والله عنا انتو قوي اللي هو قد بنكرا اللي سقو قد بيور وراكا ايوه النقضي دور المهم كقاطع قد بنتا هذا حالات كثيرة وضعك أنتي بقى أنا يعني أنتي وهم قبل أنا يا سيجارة حالات على كشقيان ورياش الصومالية محمد حسين ديروراك يونيفرسال جروي wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Roma wuxuu halkaasii kaga qayb galay shir ay soo qaban qaabisay hay'adda cuntada ee beeraha adduunka ee FAO waxaana halkaasii warbixin ku daadan shirkaasi looga soo diray wariyaha Maxamed Roberto waxa maanta ka furmay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga shir ay isku yimaadeen 110 dowladood oo xubin ka ah hay'adda qaramada madow ee u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee loo yaqaan FAO shirkan oo lagu dooranayo agaasimaha guud ee FAO hadba dawladda Soomaaliya waxa uu soo qayb galay wasiirka beeraha Mudane Saciid Xuseen Ciid oo weliya safiirka dawladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan ka qayb galaynaa shirka koob afartanaad ee hay'adda qaramada midoobay ee cuntada iyo beeraha ee loo soo gaabiyay FAO shirkan oo shir aad iyo aad muhiim u ah waa shir la qabto afartii sanaba mar waxaa lagu dooranayaa agaasimaha guud ee FAO ee Soomaaliya si buuxda ayay uga qayb galeysaa wafdi ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya wakiilka FAO noo fadhiya iyo ambassadorkeena iyo la taliyaal ka socda wasaaradda beeraha waxaan dowladda Soomaaliya waa codayn doontaa oo si buuxda ayay uga qayb galeysaa codaynta waxaan anoo ku shaqeynaynaa tilmaamaha dawladda Soomaaliya ee Ra'iisul Xasan Cali Khayre Soomaaliya waxay bixisay lacag ay lagu lahaa 7 sano u dambeeyay ee qaaraanka xubinimada ayaa dawladda Soomaaliya ay bixisay ee sida daraadeed wax walwala iyo ka jira codaynta xaqa codka ee dalkeena ma jiro Soomaaliya way ka qayb gali doonta codaynta iyadoo maskaxda lagu hayo danaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo dib soo kabashadiisa iyo xubinimada aynu ka nahay hay'adaha dawliga ah waxaan rajaynaynaa shirka inuu si fiican ku soo dhamaado dalkeena ay uga soo baxaanay si jooyin anfici doona haddii la haydmo mar walbana waxaa diiradda la saarayaa danta iyo horumarka dalka Soomaaliya aad iyo aad baa mahadsantihiin Maxamed Roberto TV-ga caalamiga Universal Roma shirkadda dahabshiil ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa bandhigga carwada ee ka furantay magaalada Hargeysa ay dowlad beershi ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa iyadoo maanta magaalada Hargeysa ay si rasmi ah uga furantay bandhigga carwada baananka Soomaaliland iyo hay'adaha maaliyadeed ayaa waxa si weyn uga qayb qaatay shirkadda dahabshiil group iyadoona halkaas ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso Fuad Ahmed Nuux oo kamid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay bandhigani iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadan doonaan
mashkada ugu weyn ee qabataa degada maalada sidoo kale waxaan nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyay fudaydeeyay shirkan inuu qabsoono adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooc ah maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinanceka waxa kale oo halkan aan ku soo bandhigana maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheedu ugu bishaarinno waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macaamilka Dabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan isagoo la siinaya user iyo password deetana uu kombiyuutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo lacag ka diri karayo u diri karayo account kale soo xawilan karayo iyo dahab ku shubi karayo waxaan kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeega iyo dahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline Ticket iyo shirkado kale oo caalamiga oo marka aad iibsanayso adeega tigidada Ethiopian Airlines halka aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa card keliya waxaad u baahan tahay adeeg haysato waad isticmaali karaysaa adeega iyo dahab online ahaan sidoo kale waxaan soo bandhigana adeega cusub ee mobile money transferka oo qofku marka uu dahab leeyahay xawaalada uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo moobilka isagoo isticmaalaya short code-ka xidig 700 afargees waxaan ku faraxsannahay inaan nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda waddanka waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynaa labada cisho ee uu socdo carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan carwada lafteeda iyo xarumaha dalka maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda oo ka socda Mansoor sidaad ogtihiinba Dabshiil waa hormuudka hay-adaha maaliyadda Soomaaliland geestiisa xildhibaan indho indho oo ka mid a macaamiisha sida gaarka ugu xidhan shirkadda Dabshiil Group ayaa waxa uu shirkadda Dabshiil uga mahad celiyey adeegyada ay bixiso waa bankigii ugu horreeyey ee markii dhibaatada ugu weynayna haysatay inay dadkii dabadda joogay ay dadkoodii gudaha joogay wax soo gaarsiiyaan in loo hirgeliyey dowladina ma dhaqaaqdeen mushahar ma jirin laakiin waxa uu wuxuu yahay Dabshiil waa meesha ugu weyn u soo horreysay ee baahidii ugu weynaydi naga saartay marka aad iyo aad baan ugu bahadnaqayaa rag u canbaa haysta waddamada adduunka intooda badan uu ka furan yahay deilaahay hau barakeeyaaleen isaga iyo shaqaalihiisa aad iyo aad baa mahadsant waa Cidrus Bershiya telefishinka Universal Hargeysa safiirka soomaaliya u fadhiya dalkaasi koonfur afrika ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi koonfur afrika iyadoona wasaaraddaasi ay markaasi kulamaas u qabanaysay diblomaasiyiinteeda ku sugan ama diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan dalkaasi koonfur afrika warkaas halkaasi kabtan waxa inooga soo diray cabdikariin mursal kulankan quraacda ah oo ay soo qaban qaabisay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Lalindi Bandara ayaa waxaa si rasmi ah looga casumay diblomaasiyiinta dalalka dunida u jooga dalka Koonfur Afrika oo ah dalka labaad oo ay ku yaalaan safaaradaha ugu badan ee adduunka iyo waliba sidoo kale waxaa lagu marti qaaday kulankaasi guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika waxaana ulajeedada kulankaasi ay ahayd in South Africa ay caalamka u gudbiso qorshaheeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda I sincerely look forward to working closely with all of you and to continue strengthening the strong bonds of friendship. Diblomaasiinta caalamka ee kulankaasi lagu marti qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Koonfur Afrika Dr. Jamal Maxamed Barrow oo wasiiradu ay si gaar ah u maamustay isla markaana ay ugu tagtay kuna booqatay goobtii uu ka fadhiyay kulankaasi. Danjire Jamal Maxamed Barrow ayaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii ay ka hadashay wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaanba muhiimadda kulankaasi. Waxaa ka soo qayb galay diblomaasiinta South Africa joogan dhammaantood ayaa goobjoog ka ahaa iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa isbarasho ahayd. Ayadana waxay ballanqaaday in la shaqeyn toos ah la yeelan doonto safiirada iyo diblomaasiinta kale ee ka howlgala South Africa. Jamal Maxamed Barrow safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay doonayso in mar kale la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa. Ka Soomaali ahaana sida mar hore u sheegay aad ayay u taqaanaa Soomaalida. Xaaladda Soomaalida ha noqoto dal ahaan, ha noqoto dadka intii joogaan. Marka waxaan isleeyahay waxbay ku soo kordhin kartaa isbeddelka Soomaalida la rabo in la damacsan yahay. Waxa isfaham ayaa laga gaari doontaa. sida hore u sheegayna rajada ugu fiican aan leenahay waxa waaye in dhaqsi loo saxiixo heshiiskii
oo muddo dheer soo jiray oo prosesskiisa soo socday taas waa taas aan tan hadda qorshaha noogu jirto waxa waa sida aan horeba u sheegay inay noo noqdaan strategic partner inay noo noqdaan hadda marka inta ka baxana ama Britain noqoto ama hadda aan noqoto wasiirkeena arimaha dibadda waan horgelin waan wargelin doonaa si uu ula xiriiro wasiirada mar dhaw waxa isku kulmi doonaan aad sabay ku kulmi doonaan shir oo AU la qabanayo ku kulmi doonaan horudhac ahaan waxaan siin doonaa fikrada ah in South Africa la fadhiisto oo qorshe isla dejiyaan kulankan quraacda ah ayaa ahaa kulankii ugu horeeyay ee wasiirada cusub ee arimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Lenin Dimbaner ee la yeelato diblomaasiyinta ku sugan dalka Koonfur Afrika kaas oo ay ku tusayso sida ay diyaarka ugu tahay inay kaalin weyn ka qaadato xoojinta xiriirka dalalka caalamka Abdikariin Mursal Televisionka Caalamiga Universal magaalada Cape Town Dariyeel doonayay markaas inuu u talaabaan dalka Greece isla markaana maray badda kala qaybisa dalalka Turkiga iyo Greece ayaa la sheegay in doonta ay saarnay halkaas ay ku qalabantay isla markaana ay ku geeriyoodeen dariyeeyashaas ayaa la sheegay inay kamid ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Turkiga iyadoo markaas la sheegay dhalinyartaasi lagu aasi doono isla dalkaasi Turkiga warkaasna magaalada Istanbul waxay nooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid labeed tobar ruux ayaa kugu geeriyootay doon tahriiba taasoo ka baxday xeebaha Turkiga kuna sii jeeday dalka Greece dadka geeriyooday afar ka mid ah waxay ahaayeen Soomaali dadaal ay si wadajir ah u sameeyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu guuleystay in dadkaasi la soo qonsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Saleeban Karshe oo arintan dadaal ku bixiyay ayaa warbaahinta la hadlay waxaan eegi magaalada Bodrum waxaan u imiyay aniga ka socda safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Ankara inaan ka qayb qaadano hawsha naga aadan saddexda dhalinyarada ee ku geeriyooday badda Bodrum Allah naxariisto oo kala ah Salaad Abdi Xasan iyo Maxamed Bile Ille iyo gabadh la yiraahdo Xamdi Axmed Maxamed waxaan leenahay horta koowalan waxaan dirnaa tacsiinna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahu naxariisto halkii ilaahay ugu talagalay ku dhinteen qadar allah wamaa shaa facal waan uga tacsiinaynaa gaar ahaan eheladooda faamiliyadooda khaasatan labada wiil waxaa lagu sheegay inay reer lahaayeen xasan lahaayeen oo ay muqdisho jiraan waa geeri xanuun badan waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun anigoo ku hadlaya magaca safarad iyo magaca mustaqbalka waxaan leenahay waa geeri xanuun badan ilaahu naxariisto run ahaantii hawshii aanu nimi ka safaradaan aanu nimi Bodrum runtii waa mas-uuliyadda naga saaran ka safaradaan mas-uuliyadda naga saaran caan war walba inaan dhinac taagnaano jaaliyadda Soomaaliya waddan ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed markaa run ahaantii oo mas-uuliyad naga aadan bahayd xanaan goor dambe guuro ku imi waan hawsheed waa dhammaystirnay laba wiil waa la qaaday oo hadda waxaa loo qaaday Ismuulba lagu aasi doona insha allahu tacaala Salaad Cabdi Xasan iyo Maxamed Cabdi Maxamed Ile Ile labada qof labada dhalinyarada waa la qaaday waxaan lagu aasi doonaa Istanbul insha allahu tacaala eheladooda u imaanay qosaday Xamdi Axmed Maxamedna walaaladeed ayaa qayb ka mid ah ayaa yimi oo hadda war sugayaa waxaan ku suganahay halkii ay yaaleen weedku waan sugayaa way soo socdaan runaanta iyagana waxaan rajaynayaa inaan ku wareejino wixii brosesska dhan waa dhamaystiray ah in la soo wareego midka waa la soo wareegnay waanan la qaaday labada wiil ee gabadhan insha allahu tacaala isku doonaa waana lala wareegi doonaa runaantii waa geeri xanuun badan runtii mar walba waxaan ku celinayaa inaa allah wa inaa ilaahi raajicuun aan naxariisto waana ku mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay hawshan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana mas-uuliyad la wada leeyahay wadar weyn wadar mas-uuliyadeed ummadda Soomaaliyeedna waxay ku fiican tahay ka duwantahay waa dad garab taagan mar walba istaakuleya waana runtii arrin aad wanaagsan oo qudeysho mudan maahan markii ugu horeysay oo dad Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan badda u dhexaysa Turkiga iyo Greece Salmaan Jamaal Saciid TV-ga Caalamiga Universal magaalada Bodrum mid ka mid ah beelaha dega gobolka Dolo ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Ethiopia ayaa bogaadiyay safarkii dhawaan uu ku tagay madaxweynaha dowladda deegaanka ee Soomaalida Mustafa Cagjar ee uu ku soo kormeeray gobolkaasi Dolo deeq darajo ayaa warkan ka soo diray Minneapolis
kulankani oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ku shiray mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Doolo ee Somali State, kuwaasi oo bogaadiyay safarkii dhowaan oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu ku tagay gobolka, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday mudaharaadyo, balse madaxweynaha oo la hadlay bulshada deegaanka ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo cabashada shacabka. Dad kala duwan ayaa kulankani ka hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: waxaa maanta halkan isugu yimid jaaliyadda Minnesota ee ka soo jeeda deegaanka Doolo oo iyo jaaliyadda Maqaabul shir ay hoggaaminayso oo ay ku martiqaaday kuumada ay ku martiqaaday yaa halkan maanta looga hadlay. Shirkan wuxuu daarnaa ama ay dulucdiisa ahayd in looga hadlo imaatinka uu yimaaday madaxweynaha oo runtii iyo salaadiintii kasii horreysay oo wax badan ay maaragtaa kasii qabtay iyo afgaradka ka dhacay wanaagii kheyrka ka dhacay. Baan rabnay awalan inaan ku bogaadino aan u mahadnaqno dowladda iyo madaxweynaha. Waxaa magaalada Wardheer ama gobolka Doolo shaqaaqooyin baa wiigagii hadda inaga tegay ka socday, mudaharaadi iyo dhibba ayaanta dhaweyta ka dhacay, dadka deegaanku dhib hore iyo dhib dambe oo hadda ku dhacayba way sheeganayeen. arrinta iyada ee madaxweynuhu intuu wafdi jigjiga kaga baxay uu meesha ku tegey, waxaa naga soo gaaraya warar neecawle oo lagu nasanhayo laguna farxayo intii dowladdana ka naxaysa dadkaana eher u ahe ama ay ku farxayso ayaa naga soo gaaraya. Aan dhannahay kuumada shirka uu dhan yahay, laakiin khaas ahaan shirka waxaa soo qabanqaabiyey Maqaabul baa soo qabanqaabiyey, waxayna u soo qabanqaabiyeen arrimihii madaxweynuhu ka dhacday gobolka Doolo ay dadka isugu yeedheen annaguna shirka aan nimid. Halkaa waxaan ku ducaynaynaa Maqaabulka meesha yimid farxad badan bay natuseen. Markii aad madaxweyne tagtay meesha la ilaahdo Wardheer arrintii ka dhacday waanu ku farxnay. Horta Mustafa oo markii lagu doortay muslimiinta iyo dadka islaamka oo waddanka degaa dhammaan way ku farxeen, nabadgelyo iyo roobna waa naloo soo shago waan helay. intaa kadib waxaan jecelahay hawshaadaysa waa hawl weyn, inuu ilaahay kuu garab galo, annaguna waanu kuu soo ducaynaynaa. ilaa iyo haddana Mustafe ma aanan arag, inkastoo uu ballan qaaday, ballanqaadkii uu noo ballanqaadayna waxaan codsanaynaa inuu noo fuliyo, waan ka codsanaynaa. Tegniinkii uu tegay ee dhibka dadka iyagu qaba u soo arkayna waanu ugu mahadcelinaynaa 100%. Marka labaad, hal baan rabaa Mustafe inaan xusuusiyo, waxaan rabaa inaan Mustafa xusuusiyo gobolka Doolo taariikh buu leeyahay. Gobollada Ogaadeen iyo marka la yidhaahdana waa gobolka ugu taariikh weyn. waxaan u mahadcelinhayaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar booqashadii uu booqday gobolka Doolo iyo safarkii dheeraa ee intuu dhulka maray oo uu ka ambabaxay magaalada Jigjiga uu Wardheer tagay gobolka Doolo caasimadiisa. waan ugu mahadcelinhayaa. deeqdarajo University fi Minnesota. munaasabad lagu daahfurayay buug uu qoray Abwaan Cawaale deeqsi oo la magacbaxay abaal hooyo ayaa waxaa lagu soo bandhigay ama munaasabadaas ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Idris Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. waa habeennimadii xalay iyo hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa, dhalinyaro, hooyooyin iyo qoraayo kala duwan ayaa munaasabadani ka qayb galay, waxaanay gaar u ahayd bandhigga buu ka kooban 6 maanso, iyadoona si gaara uu abwaanku ugu maamuusay maanso la magac baxday abaal hooyo. Cawaale Deeqsi waa suugaanyahan ku nool magaalada Hargeysa, inta badanna si gaara u soo bandhigay maansooyin uu xaalada dhaba ka curiyey. isaga ayaana buuggani u qabtay bandhiggani. ciyaaro dhaqameedyo, heese lagu amaanayo abaalka hooyada, iyo hadallo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo in loo abaal celiyo hooyada ayaa bandhigaasi qayb ka ahaa. suugaan yahan Cawaale Deeqsi oo isagu buuggani ku qoray 6 maanso oo uu qisooyin dhaba qaarkood ka sameeyey ayaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey maansada abaal hooyo. meel sikan kooban, labiisa kooban ee abaal hooyo aan ugu magac daray, buugahaana weyna hawshiisuna iguma yaray. waxay igu dhalatay 2017kii inaan buug noocana soo saaro. hooyooy, abaalkaaga waan ku ogsoonahay, ixsaankii xaqaad mudan tahaa way dugaysugoheen,
آیات آدیگا کو قرآنی احادیثی اما تا دکلو کوئی پر ایرینی کهراره ماموس سفتو اکمدعی امر عیسی روحی احسان کو فریه دونی مکوی ایشا این کستو وقت قبل آیه یا او وقت لگو پیرو این جادا اکمد بردائی مناسبت ده هلکن کس عطا و کس و قیب گلن دلیره کل دوان و ایسوگو چرا رک یا هوایم با قرائیو حال ابو رو یسودو کل هویوین ایا وحن یک لفت گوده ویدین بلدرین که دو که ادن بندگانو عانی آهن ارتا اول هویم ما ها وحن ایدین سو کو بکرایسو و یا واتی کو بربارسی واتی کو سو کوریسی و تیلا الان که کدب تاگن حتا تقوچیل گردید و کدب تاگنان سو مکا هوی لام سوکو بکرایو این اما سیدن اکلا لام ماموسا عبارت رو فرخسن نه اول هوی هر تلم سوکو بکرای اول که بل سدل نکر دلیلی را داره ای مسکح دعاف مات قطع ای این تالگ ای ساق عطین هویو اول گود که دا و بوک هقرا دو مسکح آدیا دعاف مات قطع و مسکح قطعی شمودن ادوان سروینی هوی دن دین تسلام کاشت و گران سد حقور مرکز دین حقوق ده هویه دستیم است. ایا مرکز افراد؟ حتی آبی یه دار دلیل با 3 times ای هویه دکان بدن تای حق حسنات. مرکز و بوق ادوفی عن هویه. این هویه دو حویه رنتی کالیم ویم بی ای کل هدایت دون که هویه کستوی تای. آنوم رو هویه آن های درنگ هویه نمانو یوچرا. این دمسو کو بیکاره رنتی درنگ هویه. بوجن و قرية بوان عوارض دغسي أو كم ذا على مرضى الشمال الآن أي واحد من قرية بوج كلية إلا هذا كسر بحيه الرئيسة أي قرية اللي معصو أو سدوا أبوان كودرس ذي وعند روس بيرشيا تلفيش كي ينفصل الرئيسة ودوميا عصب قبل كهيران علي محمد عرالة يا ديك راشنا ما أنت واحد وقرسي يا حبس كده حي إما قال ده بلد وينه وركز ده بلد وينه وحكسو دري محمد عثمان مكرانا gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Arraale ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Baladweyne halkaas oo ay ku jiraan 83 maxbuus oo dambiyo kala duwan ku eedeysan gudoomiyaha ayaa saraakiisha gacanta ku haysta xabsiga dhexe ee magaalada Baladweyne waxa uu ka dhageystay xaaladda uu xilligan ku jiro xabsiga dhexe waxaana uu ugu dambeyn ku wareejiyay deeq raashin ah oo loogu talagalay maxabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Baladweyne Maxamed Xuseen Guure ku simaha taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyay deeqda raashinka oo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan geeyay xabsiga dhexe waxaana uu sidoo kale faafayeen ka bixiyay marxaladda ay ku jiraan maxabiista waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah gudoomiyaha cusub in ugu horeyn ba shaqadiisi oo nagu bilaabay oo aad mooda xabsiga inoo aad u daneynayo warbixino badan oo inaga weydiiyay iyo xaaladda xabsiga ka jirto misana oo noo keenay agab raashin ah oo ah mid aan aad ugu baahneyn oo dib badan naga haystay oo waqtigan hadda la joogo ee aad xaaladeedu inoogu adkaad oo cariir inoogu ahayd gudoomiyaha wuxuu nasiiyay xog wareysi fara badan oo aan u baahneyn inoo sheegayna waxyaabaha qaarkood inoo hadda wax ka qabanayo waxyaabaha qaarkoodna isku dayi doono gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Arraale ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha xilligan ka jira xabsiga dhexe ee Baladweyne oo runtii ahayd markii ugu horeysay aan imaado maanta sharaf ayay noo ahayd inaan aragno nolosha ka jirta maxabiista xaaladahooda kala duwan haddii aan leed mid caafimaad haddii aan leed mid nolol iyo nooc kasta inaan maanta aan soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maantana wax badan oo aanan ogeyn ayaan ka ogaanay haddii aan leed xagga xaaladaha maxaan ku raahdaa caafimaadka iyo nolosha haddii Ilaahay raahdana waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragtay si dhow uga war qabno xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Baladweyn haddii aan leed nolosha haddii aan leed caafimaadka iyo haddii aan leed maxaan ku raahdaa noocyada kala duwan oo kale oo maxaan ku raahdaa baahida meesha ka jirta waxaan u mahadcelinayaa kusimaha taliyaha saldhigga maxaa la yiraahdaa xabsiga dhexe ee maxaan ku raahdaa magaalada Baladweyn sida sharafta leh ee uu noo soo dhaweeyay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaa Maxamed Cismaan Makaraan Universal TV Baladweyne inta aan dadaw waxaan ku soo gabagabeynaa warkeenno idan kaga imaanaya telefishanka Universal Studios ku yaala magaalada London ee gobolka Waayna waan idin la socodsiinayay inta warkan warka xiga hadii Allah wado oo galado aan daawada markala ku wado kulmi doono anagu isku duubana waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh